madax iyo lugtu waa isku xiran. Ninka xamal fadhiyo wuxuu aaminsan yahay inaad dhaqaaqi karin, waana sax, si hadda wax u dhisan yihiin asagaa awoodda leh. Manahan awoodu Soomaali siisay, waa awooda nin gaalo Nairobi fadhiyo u siiyey. Marka waa maasanta, waa power abuse basically, waa ku takrifal awoodda uu federaalka fadhiyo. Laakiin waxa la tacadinayo, lagu takrifalayo maaha ninka xafiiska wasaaradda Puntland fadhiye, waa shacabkii beneficiariska ahaa. Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu aad iyo aad iyo aad uga muquranayo. Warqadaasna runtii waa ka muuqataa, bal arrinta iyada ah inaad qodob ka tidhaahdo waa jeclaan lahaa intaadan ka bixin. Odayaal, horta mid waan ognahay, aniga keligay maaha, dad nool baa jira oo fara badan oo kasoo jeeda SSC Khartoum, maanta de magacaas ay leeyihiin, laakiin markii hore Soor kasoo jeeday, kuwo Maakhir kasoo jeeday, kuwo Awdal kasoo jeeday, intaba way jiraan oo Narok, Xasan, he's in favor for Somaliland, nimanka sheegta. In favor buu yahay 100%, wax shaki oo ku jira ma jiro, nimanka ma ku darayo, waxba kagama darayo, waxay iskuugiina ma garanayn, meelna kuma qori karayo, meelna kuma mashan garaynayo, dastuurka kuma jirayaan. Marka marmar waxaad isweydiinaysaa miyaa la ixtiraafay oo hadalkan baa runa Somaliland iyo Soomaaliya la wadaa. Markaa dastuurkan oo hadda cusub ee uu qoranayay aad moodaysay inuu shaarkii Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo cabiray inuu tolanayay dadkan la wada ee la bushkaraynaya miyaanay iyaga ahayn? Yani xildhibaanadii halkaa kasoo jeeday ayaa arrintan bushkaraynaya, at the same time isagu Soomaaliya buu ka saaray baad moodaa. Sidee bay labadaas isu qaban karayaan? Xildhibaanadu doorashadii ku horreysay iyo chairman-ka horreysay madaxweynaha, xildhibaanada halkaa joogu waxay ku fadhiyeen qabiil dir dayra. Duurkii imika Roble uu bedelay systemka, waxaa lagu soo doortay representative of Somaliland ayaa lagu soo doortay. Marka waxay wakiil ka yihiin Muuse Biix. Marka iyagu waxay og yihiin, waxaynaan inagu ogeyn. Khadar wuu ogyahay, maxaa la yidhaahdaa ninkii ra-iisul wasaare ahaa jiray, fahimka ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu ogyahay, Cabdixaash wuu ogyahay, wuxuu dhan way wada ogyihiin. Waxaan weydiin doonaa su-aashaas sabtida, haddii la yidhaahdaan anigu iman waayana, ninkii tegay u tag xildhibaan Cabdilaahi Abiib, ninka la yidhaahdo oo reer Awdal oo professor weliba Virginia idinla degana, ninkaas waa la weydiinayaa talada. Fikirkaadi weydiiseen, waad weydiinaysaan waay maxay nimankaas meesha ka qabtaan. Isaga qudhiis wuu ka jawaabi karaa, aniguna waan idiin sheegayaa nimankaas waxaynaan ogeyn buu ogyahay. Somaliland miyaa la ixtiraafay? Waa kuwatsan yaala in la weydiiyo Xasan clear uga jawaabana waa xaq lagu leeyahay. Sidaas baan leenaa. Waa nin salaam. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay. Waxaan iminka u yeerayaa Siciid baan u yeerayaa. Aad waxaan usoo dhaweynayaa Cabdulqaadir, mudane Cabdulqaadir oo dib naga soo biiray, Dictor Cabdirasaaq, Salaaxuddiin oo halgamaan sara ah, xagga hoosana waxaa fadhiya Xamse iyo Bashiir. Ku soco Siciidow, inoo soo yara maadaama aad horey u hadashay, kadibna waxaan ku xishin doonaa Bashiir bay ila tahay oo intaa markaa usoo horreeyay, kadibna Xamse. Okay, waad mahadsan tahay Yaasiin saaxiib, akhyaartikan waan salaamaya. Pointi waxaan daba socday Cusmaan uu ka dhawaajiyey cunayaan oo marta haftay ku saabsan waraaqdan way ku saabsan tahay caadiyana xaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedna ku saabsan yahay. Haddii la rabo, horta aniga waxaan kasoo shaqeyn jiray xafiiska wasaarihii xilka degay Xasan Cali Khayre, barnaamijkan deen cafinta qayb ka ahaa gruub ka shaqeyn jiray arrimahan mashaariicda iyo Soomaaliya ay si u filaan iyo sida dowladda iyo maamul goboleedda madax iskula jiraanna xoogaa detail xog baan ka yarahayaa. Marka Puntland meesha la yiraahdo, markii mashaariicda gobollada ay ka fulaan oo rabootida lasoo celiyo, warbixinada kasoo noqdo waa meesha ugu fiican, sida hadaa u sheegay, markii Soomaaliland laga reebo. Marka haddii la rabo in federaalka iyo Puntland arrintan arma aniga laygu yiri macal, Soomaaliland way ka fiican tahay, arma aniga laygu yiri haddaana khaldanayn. Soomaaliland maba federaal ba masoo dir, toos ba u distaab, si gaar ah loola xisaabtama. Waxaan ka hadlayaa intan iswadato oo compound kuwada jirto oo fila Soomaaliya laga xukumo.
يعني سومالان وحا لو سيا دولد كمدح بنا سومالي ايه فدرال كو سيسا ياسينو وحا لدها سومالان development fund SDF ميا لدها something like that يدو توس با لو سيا يدو توس با لو سيا سومالان وماشا هاد او السعودية السعودية مركا بيوتلان وربحينا دا كسو النقضة مركا الابر ديا مامولو دا كان اد بيقودو انتا مركا نقوط فلينتا مركا نقوط امباكت يسامينتو يا شي marka in auto qoraalada la soo celinay iyo waqtiga la galay iyo aqoonta ka muuqato way ka duwan tahay waxana taa u sahlay dawa maamul xogaa fadhiyo oo muddo dheer soo shaqeynay marka hadii la rabo marka in federaalka iyo Puntland iyo gobolada xisaabtan madax ay isku jiraan habeen iyo maalin ay istul fadhiyaan waa in la kala saara siyaasada dayliga day to day ga iyo midan mashaariicda sababtoo ah cunayo qofka Soomaaliga markuu awood helo xogaa yar awooda markuu helo markiiba niyo kibir ba meel kaga soo ba soo galay alayaa culay maatina wasiir federaalka noqoto wasiirka qorsheynta laga dhigo aan yasiin oo hadda ka hor meeshan isku dagaasheen ba wasiir Puntland ama khaatima ama galmudu ka halkaana waxa ku jirta lacag 100 milyan oo li yiri Jubaland bay u socotaa ama Puntland bay u socotaa automatically waxa isku dayaysa yani waa qayb shakhsiyadda Soomaaliya kamida inaad yasiin aad xogaa lugta kaga istaagto even hadda lacagta wadasiin waxa isku dayaysa inaad ka daahiso maalmo warbixinta kuu soo diraa ku celiso at least isaad ugu muujiso inaad meeshooda awood ku sareyso marka hadda ka hor tusaale aan soo qaadanayaa xilligii farmaajo madaxweyne farmaajo uu joogay oo covid ka markuu dhacay oo lacag waxa Soomaaliya soo gashay ilaa 700 milyan oo hordhaca oo World Bank iyo hay'adda caafimaadka ay bixisay adduunka oo liiri maadaama covid ku wax cusub ahaa waxaan lagu talagalin lahaa lacag tiro badan oo marka waxa la siinayaa dalalka soo koraya Soomaaliya ka mid tahay lacagtaas milyan iyo bar ka mid ah waxaa lahaa Jubaland Jubaland markaas waxaa socday dagaalkii Axmedoobe iyo federaalka oo watii dagaalka Baradhaxa uu ka socday 2020kii bilowgeedii dhexdhexaadkeedii dhexdeeda maleenaya waagaas marka nimankii intelligence-ga oo Fahad iyo gruubkiisa oo kiiska Jubaland gacanta ku hayay waxay soo jeediyeen oo farmaajo ku qanciyeen lacagtaas yaan la dirin oo aan loo dirin Axmedoobe sababtoo ah hadii loo diro kontaysis toos ugu dhacaysa covidna kagama shaqeynayo annagu nagu adeegsanaya laakiin farmaajo marka waa sababta ay muhiim u tahay inaad haysato dad wasiiro oo capacity leh beylo oo mashruucan gacanta ku hayo oo wasiirka maaliyadda ahaa baa madaxweyne farmaajo wuxuu ku yiri haddaad milyanka taabato wayna ceebeynaysaa yani nimankii intelligence-ga oo kiiskan gacanta ku hayo awoodda lahaa oo dowladda dhanba maamulay ama kiiskan Jubaland maamulay waxaa ka awood batay hadalka wasiir Bayle uu madaxweynihiisii ku qanciyay madaxweynow lacagtaas ilaahu Axmedow mu gabadhiisa ugu aroosay iga fasaxay ugu ceebeen madaxweynuhu wuxuu yeelay taladii Bayle wasiir Bayle marka farmaajo xoogaa wuxuu fahansanaa in mashaariicda iyo siyaasadda la kala saaray isagoo og lacagta in lagu isticmaalay ama lagu dilay ama wax dhib u dowladdiisa lagu geysanayo oo haddana wuxuu awood u lahaa inuu kala saaro siyaasadda iyo lacagta marka meesha usocda waxay tahay kusoo gogoynaya sino Puntland maanta waxa lagu ciqaabayo waa waxa ayadu dayacday Somaliland waa maamul federaalka shaqo kuma lahan geeskaasi ka istaageen haddana lacagtooda geeskaasi ka helaan dowladda federaalka xaangi iyo gruubkan xamar jooga qaylinayo Somaliland inay taabtaan oo ma lahan awood sababtoo awood yacni Puntland waxay haysatay oo awood u haysatay inay 12 sano ay federaalka isku marnaayeen inay sanduuq gaar ah samaysato oo ay kala saaraan siyaasadda ilaa ninka xamar jooga ama dowladda federaalka khilaaf un baa imaanaya si un baa isku dagaalaya marka khilaafka markuu imaado yeesan iga saameyn lacagtii iyo mashruucidii Puntland ka fuliyay marka waxay mar hore ku qasbanaayeen waxay ku qasbanaayeen oo ay ka soo daaheen oo hadda lagu ciqaabaya oo hadaysan xal ka helina lagu ciqaabi doona inay isugu dhex jiraan siyaasadda iyo horumarinta marka hadda waxay haystaan fursad ay backup sameyn karaan oo dhigi karaan okay wixii dhacay waa dhaceen hadda waa inaan helnaa sanduuq noo gaara annagoo federaalka noo socota xisaabteeni hal dowlada hal nidaama hal calana laakiin mashaariicda markay noqoto annaga capacity baa leenaha waxbaan qoran karnaa waxbaan fulin karnaa waad imaan kartiin Puntland oo mashruucyadii aad lacagta ku bixiseen waad imaan kartaan ood arki kartaan waana qiimeyn kartaan wixii inay filayaan in kale marka federaalka xisaabta guud ha naga dhexaysa laakiin wixii gaar ah aan loo soo mariyo
هدي قال مدك فرصة عشان أوي كفي عن تسابتو مركز أودن إيلوشن كا يعني أودن خيالي كا وزيرتا فدرال كو انتهي هلان أي مالك أبورت كاف كو أوكي عيان ويراني سا رنتا لوسو دقيا لابد قف الصومالي أنا مركز لعبت كو نحبه رن بيس كو شيغان لكن أصلون أي لعبت إيلوشن كو جرتو ونين كان فدرال كا وجيب كا عندك هو قراعيو دي وكا أدقيا وانين أي من سن إن رزقا دي عندك هاي مركز وحاوزا نغنيا أوزو حيتها سياسات دي تديغا يا هدي مشاريع على كلا سارو وح بلان با فوضان لها او بيتلاني فدرال كا فوضان لها ما مولادان كيبكا كجيرو او مدحينو صورها وكايا لنا ويكا وي لفتر كودي اود دي هلا يعني ديب اقود دقان اوي وقت كو قليان عريمو هدي قوده مركا وي ماي سنتهي فيري I want to ask him a question. سعيد ورال ان ديق بحياشو اما انترناشنال دونرز كو مركا لواتم مليون عافي ماتكا and gobolka hadda for example konfur galbeed oo kale ACN laakiin loo soo mariyay dawladdi dhexe federaalka wasaaradda maaliyadda ama qorsheynta wasaaradda maaliyadda ama qorsheyntana ee gaalsiin weeday konfur galbeed mashruucaasi sidii loogu talagalay oo laba sanadood bangiga iskaga heysata ama mashruucaasi ku xannibnaado because federaalkii oo siyaasad guracan u isticmaalay konfur galbeed محادعة أنت بدل محادعة what's the repercussion كا your consequence كدعوة محي يعني سام محا لعكتها هدي لس ما لسكها سنكرة أبد ما شمس الأرض بو فدرال كسكها سنكرة صندوق يعني لعكتها كونفوجر بيد عافيمات كده لو قلت لك لا ما هي سنكران لكن ويداهين كران حلقيا با عبد العزيز بهاد الجو عبد العزيز بيكون عقابي كران ويداهين كران ورقده يكون العلين كران عبد العزيز الفكي سدوا العق بو باهين سما شقال السوقي يعني لعقتان كم قن ضد بدن باك خيران معارض باك كعي مركا تنشن بيكو ابوري كرتا اي بو اقترب بدن لكن العق ما ام لو تلقى لفضل اركو فر مساري كران هذا كور ما حسيتان العق سوق يعني سوق قبتي هرجيسا وروبل بحيني كوي تو مليون سغالي تو مليون سغال مليون لعقتي كوفيد كاهت وي سومالان تيرا نوكين نغا هيستا marka lacag federaal loogu talagalay ama maamul loogu talagalay ma isticmaali karaan konto kale ma gelin karaan mararka qaarkood waxaa dhacdo haddii sabab sax ah jirto waxa laga yaabaa in la dhaho okay khasnadana insiin idinkugu talagalnay laakiin waad fulin weydeen laakiin mashruuc kale oo ahaa naga codsateen laba sano sanad kadib ku fashada oo lacag kale hanoo soo doonanina 20 milyan waxaa laga yaabaa sanadii bar laba sano kadib haddii taalo federaalku aw lacag kale u baahneed in loo fudeeyo laakiin ma dhacdo oo inta badan ma dhacdo lacagta way baxdaa laakiin waxay baxdaa mar sidaana kula dhagta la soo qabtay ama isfahan uu imaaday labadii ninkii meesha joogay meesha ka baxay ama muxuu ahaay isbeddel imaaday laakiin kuma dhacaan ma farfaraysan karaan laakiin portfolio-ga sama xumaanayo ninkii World Bank u shaqeynayo lacagta iyo mashruucaasi loo coordinator-ka ka ahaa هذا مشروع as for example أما عافي ماذا هالنقطة أما بيه هالنقطة whatever نينكي نيروبي فدي عدان كهاي مشروع as coordinator كها أو الربي إن العقد ما كرت ماشي لو قلت لك إيه قادو دورت دي دحين إسكاجها ستو أكانيو كوح النبي سو داهين هسو داهين تاسي سامين مية سن كلها هان إن سومانيا إن يعني يوحي ما كرت accountability يو حساب حركة يدين على البابا niman kan waa sax niman kan horto gaan deeqda bixiyo oo Nairobi fadhiyo ama nimanka wakiilada ah inay lacagta Soomaaliya baxdo oo gasho oo rabo loo soo celiyo ayaga adduunka ugu jecel sababtoo waxa ku xiran kariyarkooda waxa ku xiran sumcadooda waxa ku xiran hadii 100 milyan sanadka loo meel mariyo oo IMF ta geeska Afrika loo soo meel mariyo oo 80 ka mid ah ay Soomaaliya gasho ninka marka Soomaaliya xafiiskaas qaabilsan portfolio haysto wuxuu helayaa sumcad ka badan kan kale laakiin hadii kontan marka way ku xis way ku tartamaan way ku dagaalamaan marka waan meeshan kulay Puntland to Johannesburg dayacday haday in institution gaar ah sameysan lahayd sida Somaliland ayada federaalka aan ka bixin nimankan ay ku xiran lahayd waxa dhici kartay inay helaan lacag ka tir badan ogow lacagta ay hadda hesho oo uli lagu cuno qabtay qasabna ma aha inay federaalka is dagaalaan federaalka hoosheena waa noo socotaa dastuurkeena waa wadaneyna arrimaheena gaarka laakiin wixii mashaariic ii fuliya gaarkaas igu fuliya waana inta Soomaaliland waxay fahantay Soomaaliland dhinac bay u hurdaa waxaan buuqan dhacay iyo lacag la isku haysay ama maqasheen waxay ku guuleysteen inay santuuq gaar helaan halkaana waxood u soo maraan caangahan idaacadda fadhiyo maamul baqayli oo Puntland abuurka u kicinayo kuma dhacin Soomaaliland taabto
sababtoo ah waa nidaam degsan oo laga shaqeeyey ingiriiskana ka shaqeeyey by the way ingiriiska farsamada intali sameeyey structureka. Marka waxaan ka wadaa Puntland fursada way dayacday, wayna mudanta in lagu ciqaabo. Hadda marka Janice haysata inay dib isugu noqoto evaluation cusub ay sameyso oo ay sameyso fursadaas, 100 mashruuc oo Puntland laga fulin karaa jiro ayadoo federaal la marin, ayadoo muxuu ahaay ayadoo aan siyaasadan dastuurkan u xamba ayadoo noo socoto 100 mashruuc laga fulin karaa. Am I making sense? Shacabkii caafimaadka iyo waxbarashada iyo magarata biyaha u socotay, unfortunately they are the ones who magarata consequence kum saameynaay. Alaabaan kugu daraya barnaamijkan oo wadooyinka Soomaaliya la dhiso magaalada keliya ay ku faanaan mataqaanaa meel walba soo geliyaan waa Garoowe. Muqdisho ku baxday, Berbere ku baxday, magaalooyin badan bay ku baxday, laakiin Garoowe nimankii maayarkii magaalada rag fiican bay heshay siday tahay u fuliyeen. Ninka Nairobi fadhiyo maalinka sawirada looga soo diray Garoowe wuu farxayaa, si fiican buu u farxayaa, sababtoo ah shaqadiisii wuxuu helayaa, wuxuu ku faano